galab wanaagsan saaxiibyaal qaybtan waxaan ku faahfaahin doonaa warar dheeraad ah iyo xogo cusub oo kasoo kordhay qarxii ismiidaaminta haysaakid hore ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laas Gacme oo ah xeendaabka uu ku sugnaa Axmed Qorqor waana furin ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolkaasi muddo ka soconaya xogii ugu dambeeyay qaraxaasi dhacay iyo sida kooxda Al-Shabaab ugu suurta gashay dhismaha ama guriga uu deganaa Axmed Qorqor iyo xubno sanatara in baabuur qaraxa lagu weeraro waa sidee xaaladda caafimaad sanatar Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid iyo weliba sidoo kale sanatar dhabacade oo labaduba dhaawacyo fudud kasoo gaaray oo loo soo qaaday dhanka ay gaalkacyo xogii ugu dambeeyay wax walba oo ka dhacay deegaanka Laas Gacme ayaan ku faahfaahin doonaa dhinaca kale Axmed Qorqor ayaa muuqaal iska soo duubay kadib qarxii saakidii hore ismiidaaminta dhacay wuxuu ku sharaxay waxa dhacay xaaladdiisa iyo inaan la nijibin doonin oo dagaalku halkiisa uu ka sii socon doono maxaa lagu micneeyay muuqaalka Axmed Qorqor oo iska soo duubay iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda in ku dhow laba bil oo furimaha dagaalka iyo dhuuso mareeb uu ku sugnaa madaxweyne Xasan hadda wuxuu soo gabagabeynayaa qorshihii dhuuso mareeb iyo joogitaankiisa qodobadan ayaa qaybtan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal nagu soo biro qaybka noqon daawadayaasheenna aan ku wada xidhiino baraha bulshada sida Facebook-ga iyo weliba sidoo kale YouTube-ka ayaad naga daawanaysaan haddaad qayb ka tahay daawadayaasheenna YouTube-ka leh calaamada guduudan ee ku muuqata subscribe ino dhambaleelkana taabo waxay ka dhigan tahay inaad nagu soo biirto qaybka noqoto daawadayaasheenna sida maalinlaha ah u hela xogta iyo weliba sidoo kale wararka maalinlaha ah halkan aan ku baahno waagaad aan ku bilaabo gobolkaasi mudug saakidii hore dadka reer mudug ayaa la kulmay akhbaar aan fiicneyn marka la eega weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaas kooxda Al-Shabaab ayaa waqti badan gelisay baabuur weyn oo ay qaraxyo ka soo buuxiyeen laakiin kooxdu sida ay rabtay wax uumaysan dhicin marka la eega baaxadda iyo weliba sidoo kale xajmiga qaraxa kooxdu ay soo diyaarisay iyo weliba khasaaraha dhacay ama khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo noqday mid aad u yar wararkii ugu dambeeyay laga helay gobolkaasi mudug ayaa sheegaya in weerarkii saake qaraxay ismiidaaminta ay ka dhacay deegaan uu ku sugnaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo weliba sidoo kale sanatar ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee hadda xogo cusub uu ka soo baxayo gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa ayaa arurnimadii hore saake lagu weeraray tuulada lagu magacaabo Laas Gacme oo ka tirsan ama dhowr kilomitir u jirta deegaanka Wasil ee u dhow deegaanka lagu magacaabo Bacadweyn oo ah deegaanka la rabay in maanta ciidanka dowladdu ay gudaha u galaan Bacadweyn weli kooxda Al-Shabaab ayaa maamulaysa laakiin istaraatiijiyadii qorshaha la dejiyay ayaa ahaa in maanta ciidanka militariga ay gudaha u galaan deegaanka Bacadweyn halkaas ay isku wada arkaan madaxweyne Qorqor iyo agaasimaha hay'adda NISA oo asna tuulo kale isla gobolkaas mudug dhacda xali ku hoyday qasaaraha dhimashadii dhaawaca ee qaraxan ayaa la soo wariinayaa in hadda ay sii kordhayaan waxaana wararkii ugu dambeeyay soo baxay sheegaya in uu bad qabo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor kaasoo muuqaal iska soo duubay oo saakidii hore warbaahintu la wadaagay sidoo kale qasaaraha marka laga tago xildhibaan sanatar Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid iyo weliba sidoo kale xildhibaan dhaban cadde oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka marka laga reebo labadaasi mas-uul oo dhaawacyo fudfudu soo gaaray ma jiraan ilaa hadda xogo kale dheeraad ah oo ah mas-uuliyiin kale oo waxyeelo soo gaartay waxaase la soo wariyay in askar ka mid ah ilaalada madaxtooyada ay noqdeen kuwa ku dhintay iyo weliba kuwa ku dhaawacmay laba sarkaal oo qaabka ilaalada qaaska Axmed Qorqor ayaa qaraxa isku dhigay tan oo keentay in qaraxaasi bartilmaameedkiisu aanay gaarin Shabaab baabuurta qaraxay ka soo buuxiyeen waxay rabeen in gudaha u galaan dhismaha uu deganaa Axmed Qorqor iyo weliba sanatar Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid iyo xildhibaankan golaha shacabka ka tirsan dhabacadde laakiin kooxdu ayaan isuurta gelin habka ay wax u soo qorsheeyeen ciidamada ilaalada qaaska Axmed Qorqor ayaa gaariga ka hor istaagay dhismaha inuu soo gelin ayaga oo xabad ku xarqiyay tan oo keentay in gaarigu ku qarxo albaabka hore ee bannaanka laakiin xajmiga qaraxa baabuurtu aad u xoogan ayaa sababay in dhismuhu ku sugnaa Axmed Qorqor iyo weliba xildhibaanadu ay soo dumaan tan oo keentay in dhaawacyo fudud ay soo gaaraan labadan xildhibaan dhaawaca fudud ayaa la sheegay inuu soo gaaray sanatar Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid oo markii hore la sheegay in naqaska uu ku dhigay kadib dhismihii soo dumay iyo dhagxaantii ku soo daaratay oo dhaawacyaha tan oo keentay in markii dambe loo soo qaado gaalkacyo
sidoo kale senator lama cadde oo aan ninka ugu da'da weyn ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanad dhaawacyo ka soo gaaray guriga soo dumay ee dhagaxaantiisa tan oo keentay in sanad loo soo qaaday dhanka iyo wasil ciidamada ayaa ka hortagay gaariga qarxay ismidaaminta ahaa wuxuuna ku qarxay meel ka fog ama dhowr talaabo u jirta xeendaabka maalbaabka laga gala guriga مسؤولين كم من الحلبانة لابد أقل برمان كيا شيء إن أمان وين أي مذيعين عيد مدى قاس كإلى لذو أحمد قرقر قاس وبابور كيسكو دقيم أو أديد إن جده هو صقلب قرحنا يا جيست بربر كجوري جه أيضا أو دمت دمام بد اسمي أم جوري ودقنا مدحونا قل مدك أحمد عبد كاري قرقر مدحونا قرقر يا الله شيء حمنا كلا حد أي جارين دجان كوسيل هل كاسو يصلك تين laba ka mid ah askarta dawladda ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kuwaas oo qayb ka xubnihii xitaa isku hor gudbay qaraxa u diiday inuu gudaha u soo galo shabaab bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa in baabuurka qaraxay ka soo buuxiyeen inuu gudaha u soo galo kadibna uu isqarxiyo laakiin ciidamada amaanka galmudug gaar ahaan ilaalada qaaska axmed qorqor ayaa la sheegay inay isku dhigeen qaraxa tan oo keentay in bartilmaameedka qaraxa aanu gaarin لكن سؤال waaweyn ayaa la iska weydiinayaa sida uu xitaa ku soo gaaray baabuurka qarxa guriga uu sugnaa ama guriga uu ka degnaa axmed qoqor inkastoo guriga uu degan yahay madaxweynaha galmudug aanu ahayn furunta hore ee dagaalka haddana su'aalo ayaa ka taagan sida baabuurku heerkan ku soo gaaray dhinaca kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa markuu saakid hore qarxa dhacay kadib muuqaal yar iska soo duubay kadibna ku sharaxay wixii dhacay madaxweynaha galmudug ayaa baahisay muuqaal laga duubay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor kadib qarxii weerarkii laas gacmay oo ay ku sugnaa axmed qorqor iyo waliba senator ka tirsan ee xilibanno golaha shacabka muuqaalka qorqor oo soconaya in ka yar hal daqiiqo wuxuu ku cadeeyay in weerarkaas uusan waxba asaga waxba soo gaarin oo ciidamada qaranka ay fashileen bartilmaameedkana asaga lala damacsanaa laakiin laga hortagay aysan niyajabin doonin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan waxba kama jiraan ay tahay in damacii kooxda Al-Shabaab ee ahaa in anaga naqaarajeen weerarkii fulinimada ahaa ee qawaarijay soo qaadan waxba kama jiraan ayaa laga dhigay ayuu yiri Axmed Qorqor aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee goobtaas ku sugnaaba waan bad qabnaa waan caafimaad qabnaa alxamdulillah waa la fashiliyay dhagartooda iyo waliba sidoo kale dhaqan xumadii kooxdaasi lagu yaqiinay ayuu yiri madaxweyne qorqor ayaa weerarkii saaki ku tilmaamay rafashadii ugu dambeysay Al-Shabaab waxayna ahayd wixii ugu dambeeyay ee xogxogasho ah ama kooxdu ay sameyn kartay awood ahaan marka la eego waa lagu guuleystay in qawaarijta ummadda Soomaaliyeed laga horleexiyo bulshada Soomaaliyeedna waxay arkayeen kooxda Al-Shabaab oo sii rafanaysa oo sii dhamaanaysa ayuu yiri madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii saaki iyo waliba sidoo kale shirqoollada Al-Shabaab yihiin kuwa isdabajeega sababna u noqon kara in dad badan ay dhintaan laakiin wuxuu sheegay inaan laga noqon doonin furimaha iyo guulaha la gaaray hadafkuna la xaqiijin doono madaxweyne qorqor ayaa in ka badan 19 maalmood ku sugnaa furimaha dagaalka weerarkii saaki oo hagaari laga soo buuxiyay laha qarxa ayaa lagu bartilmaameedsaday laas gacmay oo ah tuulo yar oo hoos tagta wasil waxaana ku sugnaa axmed qorqor iyo waliba xilibanno baarlamaanka ka tirsan weerarkan ayaa mas'uuliyadda waxa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus lagu jiro gobolkaasi murug kooxda Al-Shabaab ayaa soo muuqata hadda inay isticmaaleyso xeelado qarxiya ah oo ay rabto inay ku weerarto goobaha ay u aragto inay yareyn karaan oo ay dib u celin karaan ciidanka dawladda haddaba galkacyo ayaa la geeyay Cabdi Qaybdiid iyo waliba senator Dhamac Cadde labadaas ayaana ah xubnaha dhaawacyada fuusoo gaar wararka qaraya sheegaya xitaa senator Cabdi Qaybdiid diyaarad qaas loo diray oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho halkan oo lagu dabiibay wixii faahfaahin ay ka soo kordhay wararkeena kale ayaan ku soo gudbin doonaa ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo wali ku sugan dhulka Marebe caasimadda Galmudug ayaa la filayaa inuu soo afjaro qorshaha socdaalka oo halkaas uu ku joogo muddo labada bil ku dhow madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho kadib muddo bil iyo ka badanba oo ku sugnaa caasimadda Galmudug ee dhulka Marebe iyo waliba sidoo kale furimaha dagaalka Xasan ayaa arbacadii xarunta dowladda xarunta howlgelinta ciidanka ee dhulka Marebe kulan qaas ah kula yeeshay saraakiisha iyo guutooyinka ciidamada gorgor ee militariga Soomaaliya asaga oo saraakiishaasi ka dhageystay warbixin la xiriira dagaalka kooxda Al-Shabaab ee lagu jiro madaxweynaha ayaa kulankaasi ka sheegay dagaalka socda uu yahay halgan gobolnimo u dirir ah oo la mid ah midkii
loogu raadinayo xurriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo waliba qarankooda looguna soo horjeedo qawaarinta iyo waliba xubnaha kale ee dalka qahaalista ku ah Xasan oo magaalada Dhuuso Maraabta gashantay bishii hore Agoosto ayaa muddo booqday deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee Shabeellaha Dhexe iyo waliba sidoo kale Hiiraan oo uu tagay kadibna dib ugu soo noqday Dhuuso Maraab oo hadda uu ku sugan yahay in ka badan ilaa 100 maalmood. ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka hubaysan ayaa tan iyo waqtigaasi waxay dhowr magaalo ka qabsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu halkaas u joogay hoggaaminta istaraatiijiyada dagaalka. Isku soo wada duub dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa dirdirgelin ku socda, waxaana dalka hadda u muuqda in kooxdu dhowr jihood dagaal looga qaali sida Mudug, Galgaduud oo hadda dagaal ay ka bilaabeen oo furmo cusub. Wajiga labaad ee dagaalka ayaa la filayaa in dhowaan loo gudbi doono. Qaybtan qodobadan ayaa kusoo koobi doona saaxiibyal qodobadan wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.